khilaafkooda oo meel xun gaaray macluumaad xasaasida iyo arrimo kale ayaan markaan kuu soo gudbin doonaa balse marka hore si aan u gudagalno faah-faahinta muuqaalkan iyo wararka la xidhiira shaqsiga gaarka ah ee laga xidhay jubbaland iyo sidoo kale mas-uulkii ay soo tarxiileen oo madaxweynaha ku heebta ah ayaan xog badan kaaga sidaa ee faahfaahinta inta aan kula aadin noo sheer garay muuqaalka ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada waxay naga xusuusinaha in leegtayo sheerta muhiimee noo tahay leegladhac muuqaalka si saaxiibabadana u gaaro sidoo kale rukumo barteenna oo ka qayb noqon saaxiibada nagu xiran ee hla macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo bahinno waa hagaag aynu ku horreyno warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya uu khilaaf adag soo kala dhexgalay kadib markii mid ka mid aha xubnaha sida gaarka ah ugu heebta ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud laga soo tarxiilay deegaanada maamulka jubbaland dibna loogu soo celiyey magaalada muqdisho wasiir isaga oo ayaa markaasi lasoo tarxiilay waxaana garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho laga soo dejiyey isaga oo jeebeysan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha maamulka jubbaland mahad sheekh muxiyiddiin sida aan wararka ku helnay wasiirkan ayaa laga soo tarxiilay magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka jubbaland waxaana amray in la xiho lana tarxiilo wasiirka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam madoobe wasiirka ayaa lasoo tarxiilay magaalada kismaayena laga keenay waxaana la sheegay inay isku dhaceen madaxweyne axmed madoobe sidoo kale waxa uu wasiirka maalmihii lasoo dhaafay si kulul u dhaleeceynayay siyaasadda madaxweynaha wararka aynu helayna ayaa sheegaya in wasiirku-xigeenkii beeraha ee jubbaland iyo madaxweynaha aiskula dhaceen dhulbeereed la sheegay in laga dhacay dad uu siyaasadda ku matalo wasiirku maamulka jubbaland ayaana caan ku ah cagajuglaynta siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka soo horjeestay madaxweynaha waxaana marar badan kismaayo laga soo tarxiilay siyaasad ahaan dad markaasi loo haysta oo ka hor yimid madaxweynaha jubbaland isaga oo jeebeysan ayaana wasiirkan diyaaradda soo saaray sawira laga soo qaaday oo baraha bulshada qabsaday ayaana waxay ahaayeen kuwa si weyn looga fal celiyey waxaana durba ninkii u waday oo markaas soo tarxiilay xabsigana ku soo riday la sheegay in isna la qabtay oo hadda ay hayaan taliska nabadsugidda xasan sheekh ayaana waxaa markan looga fadhiyaa in tilaabo uu qaado ibraahim kalin leh oo ka tirsanaa nabad sugidda jubbalan ayaana ahaa sargaalkii waday furaha jeebbada ku xirnayd wasiir ku-xigeenkii hore ee markaasi laga soo tarxiilay kismaayo waxaana isna hadda nisa ay ku xidreen oo ay amreen in xabsi la dhigo madaxda hay-adu ayaana sheegtay in baaris ninkan lagu hayo oo si gaar uuugu xiran yahay ninkan jeebeysan ee uu keenay magaalada muqdisho qalinle waxaa loo haystaa sababta loo soo qaada ninkan lasoo tarxiilay ama deegaan ahaan dhulkii uu joogay si qasaba looga soo waday sidoo kale waxaa jira macluumaad sheegaya in siyaasad ahaana isku hayaan xilligan reerka xasan sheikh maxamuud uu ka dhashay iyo sidoo kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaana siyaasaddan ay noqon doontaa mid xaalkeeda uu adkaado iyada oo wasiirkan oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu isku sharaxay madaxweynaha maamulka jubbaland balse ay dhacday in loo diiday xitaa in uu xaflad markaa halkaa ku dhigto waxa uu sheegay in looga yeeray xarunta nabadsugidda ee maamulka jubbaland a kismaayo kadib markii uu tagay waxaa loo sheegay in loo fasaxayo munaasabadda ama xafladda shaacinta in uu yahay musharax madaxweyne ka dib waxaa la geeyay xaruntii oo markii ballantii lala galay iyo wixii uu filayay ayaa noqotay wax kala fog waxaana u soo baxday in markaasi ninkan uu ku dhacay dembi weyn oo, oo ahaa in la sheegay ama lagu eedeeyey in uu ku jiro xilligan faldembiyeed weyn oo ah inuu ka hor yimid madaxweynaha maamulka jubbaland oo keliya isagu uu noqon doono musharax madaxweyne ee u tartamaya kursiga ugu sareeya ee jubbaland hadaba ma jirto cid kale oo la tartami karto sida markaas uu wu sheegay wasiirkan tarxiilka lagu keenay magaalada muqdisho waxaana uu baahiyey in axmed madoobe oo keliya loo ogol yahay in siyaasadda jubbaland sida uu doono u ka yeesho aysanna e jirin cid kale oo ka hor imaan karta go'aankiisa ama dhaliili karta ama markaasi kasoo horjeysan karta siyaasada ugu weyn ayaana waxaa jira xaalad markaasi aad u adag oo kadib ka timid arrimaha ugu waaweyn ee xiligan jubbaland iyo dowladda federaalk udhexeeya mas-uuliyadda qaar ayaana soo warinaya in ay jiraan dad isku haya siyaasaddan aragti ahaan fikir ahaan iyo sidoo kale mabda ahaan oo ku kale aragti duwan waxaana xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha jubbaland mar kale ay noqonayaan dad iskhilaafi doona ama isku qaban doona xaalka ugu adag ee arintan iyo sidoo kale waxayna wajihi doonaan kaaf xoogan oo mar kale u baahan doono xal jubbaland ayaana suurtagal ay tahay in xiriirkay u jarto dowladda federaalk soomaaliya mar walba oo axmedmadoobe la gaara xilligiisa doorashada waa lagu yaqaanaa dabcigan ah inuu xiriirka u jaro dowladda federaalka uuna tarxeelay cid walba oo siyaasadiisa ka hor imaan karta marka dib loo doorto oo doorasho macmaro u qabsado ayuuna dib u soo celiyaa gorgorta nala galaa dowladda markaasi jirta waa siyaasi ay u xiran tahay inta uu joogo ayna u bayqaamsan tahay toban kilomitir ayay u jiraan kismaayo maleeshiyaad kooxda al-shabaab duleedka magaalada kismaayo waxaa ku sugan meel toban kilomitir u jirta madaxtooyada maamulkaasi kooxda al-shabaab iyada oo intaasi ay jirto magaalooyinka aysan xor ahayn gobol dhan uu ka maqan yahay jubbaland ayuu haddana axmed madoobe uusan ogolayn horumarka deegaanadiisa dib udhiska dowladnimada iyo in la wado howlaha dawladeed ee maamulkaasi labada kun iyo labaiyo tobankii ilaa iyo hadda ayuu jubbaland iska haystaa axmed maxamed islaam madoobe mana jirto cid ka hor tagtay aragtidiisa ama markaasi ka hortimid laakiin waxaa jira mas-uuliyiin isku soo sharaxay inay yihiin musharaxiin madaxweyneyaal oo xilal markaa ka doonayay dhammaantood waxay noqdeen kuwo uu soo tarxiilay wax uu rasaaseeyey oo ka cararay iyo kuwa xabsiya uu dhigay cid walba oo si gaar ugu argti duwan waxa ay noqonaysay kuwa mar walba dagaal adag uu la geliyey dowladdii farmaajo waxaa lagu xusuustaa in axmed madoobe uu la dagaalamay ayna ugu dambayn noqotay in ay markaa xaalkoodu meel adag u gaaray ayna kala tageen isaga iyo farmaajo siyaasiyiin badan ayaa aragti ahaan isku qabtay waxaana jira macluumaad iyo warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in axmed maxamed islaam madoobe iyo xasan sheikh maxamuud ay isqabteen markii la jooga magaalada dhuusamareeb shirkii golaha markuu soo idlaada kadib hadalle xanaf lahaa oo uu ku duray madaxweynaha maamulka galmudug ayaana keentay in axmed madoobe iyo filla soomaaliya ay isku dhacaan waxa uu sheegay in beelaha wiye aysan dagaalka dhabka ahayn wuxuodu uu yahay shirqool cad aysanna doonin in dagaalkan adag ay galaan balse waxaa lasoo wariyey in arintaasoo dhan loo cuskaday arrimo siyaasi ah iyo sidoo kale arimo kale waxaana isqabqabsiga soo kale dhex gala dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka jubbaland hadda uu noqonayaa mid mar kale meel xun gaara ama arintoodu ay noqoto mid ilaa iyo haddaan xal laga keeni karin waxaa looga fadhiyaa xal uhelidda kiiskan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse bare oo deegaan ahaan kasoo jeeda kismaayo waxaana loo siiyey xilka raiisul wasaaraha in uu xal ka keeno jubbaland balse haddii uu ka waaye xal jubbaland waxay noqon doontaa dawladda xasan sheikh maxamuud durbe in ay lumiso laba maamul oo quwad lahaa waana puntland iyo jubbaland hore waxaa ugu gacanseertay wadahadal dawladda ay la gasho maamulka jubbaland haddase mar kale ayay raaci doonaan dhabbahaasi oo puntland waddadeedii ayay jubbaland iyana qaadi kartaa dawlada hore oo dalka soo maray ayayna khilaaf adag la galeen daawade haddana la soo garta dhammaadka muuqaalka waan kuu mahad celinaynaa